hargeysa saaka waxaan ku arkay dad ilmeynaya ooya oo ku faraxsan waxqabadka dadweyne tira badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa oo ilaa aroornimadii hore ee saaka ku sugnaa halkan oo aad waxa weyn ee magaalada hargeysa ayaa si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada hargeysa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa oo ku guda jira hawsha nadiifinta dooxa magaalada hargeysa ayaa la hadlay telefishinka Star waxaana ay sheegeen annagoo kulli horta shaqaalaha dowladda oo socon mahay tiradeedu laba kun oo qof bay kor u dhaaftay haddana waxqabadka iyaga maanta ka hor waxaa laga yaabaa shacabka hargeysa inaanay dareemin golihii deegaankii hore tegay weli maanta maalin qulcoon oo la galay oo uu nagu baraarujiyey maayarkii hore caasimadu haba yaraatee may jirin laakiin hadda maayarkan cusub iyo golahan deegaanku barnaamij cad bay dejiyeen oo lagu nadaafadaynayo magaalada bilicda magaalada kor loogu qaadayo waanu ku faraxsannay shaqaal ahaan inaanu ka qayb qaadanno waan la shaqaynaynaa hiiliyo hooba waa la garab taaganay nidaamka cusub hadda iyo haddii ilaah bidankeedu leeyahay horumarka la doonayo caasimada in laga sameeyo boqolkiiba boqol aad iyo aad baan ugula garab taaganna shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan golaha deegaanka cusub iyo maayarka sababto ciddii wax qabanaysa cid walba waa jeceshay hargeysa saaka waxaan ku arkaya dad ilmeynaya ooya oo ku faraxsan waxqabadka marka cid wax tilmaanto un bay dadku baahan yihin bishii labaad ee sanadkan ayay dadweynaha la sharkaa dooxay soo gaarsiiyeen fayaxumada iyo urta iyo dhibaatooyinka ka haysta dooxa hargeysa oo isu bedelay beryihii dambe gudaafad marka waxaan isku daynay inaan bulshada abaabulo oo bal iskaa wax u qabso lagu nadiifiyo way noo suurtagal weyda waxaasoo agabah iyo waxaasoo cagafiya gawaadhi manaan haynin waxa ka dib yimi maayarka hargeysa oo markaa ahaa musharax golaha deegaanka hargeysa ah oo indhihiisa ku arkay waxa iyo dhibaatooyinka halkan ka jira xogeya dowladda hoose oo kale kadib markaa waanu is aragnay wuxuun baan u sheegnay inaanu nahay dhallinyaro doonaysa in nadaafadda dooxa la hagaajiyo xashiiskan dooxa yaalla innagaa gacmaheenna ku keennay waxaa ku soo daadiyay waa dad isagu muhiman maayarka waan uga mahad celinayaa inuu hormuud u noqday ololahan iyo golaha deegaanka cusubiba in la tijaabiyo xoogga iyo midnimada dadka caasimadda ku nool inagu aan joogin saddex saacadood ood arkaysaa in dooxii uu ku soo noqonayo dooxii uu ahaan jiray waayo waayo in la joogteeyo dadka deegaankii la jaarkaana waxaan ugu baaqayaa cid kastoo xashiishka keentana inay xashiishka geeyaan meelaha dowladda hoose ugu talagashay inaynan mar dambe dooxii ku soo celin sidii uu ahaa foolxumadii ka muuqatay iyo qashinkii daadsanaa golaha deegaanka waan u mahad celinayaa dadka caasimadda ku noolee ajiibe baaqa ee soo kalahay ee shantiiyo barhkii yimi ilaa hadda jooga ee gudanaya waajibka muwaadinnimana iyagana way mahadsan yihiin saaka shantiiyo barhkii baan yimi dooxa anigoo farrintii maayarka ayidaya iyo baaqii uu soo diray dadweynaha ku nool caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa farxad weyn bay ii tahay inaan waajibkaygii saaka aan gutay ilaa saakana aan ku jiro arrinka nadaafadda caasimaddu qof kastaba waa ku waajib waxaanu doonaa caasimad qurux badan caasimad dhiggeeda la tartantay doonayna haddaynaan isxilqaamin haddaynaan ka shaqayn innagu waxbay inoo hirgeli maayaan taawanayo waa dalkaagii dadkii hargeysoo dhan iyo shaqaalaweynihii dowladda hoose hargeysoo dhani u soo baxeen inay nadiifiyaan dooxa maayirka dardarta iyo waxqabadka la yimid ee doonaya inay hargeysa la qurxiyo la nadiifiyo dadka bilicdooda iyo caafimaadkoodaba fiicnaado inay la shaqeeyaan iyaguna heegan ugu jira anigoo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose hargeysa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tallaabadan uu qaaday maayirka caasimaddu cabdikariin axmed mooge annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno haddii ay tahay nadaafad iyo haddii ay tahay howlaha ballaadhan ee dowladda hoose hargeysa sugayaba waxaan rajaynayaa guulo inta ka ballaadhay in la gaari doono tanna tallaabadii ugu horreysay ee muwaadiniinta soomaaliland iyo shaqaalaha dowladda hoose hargeysa ay gaadhaan ay tahay maayarkana waan la shaqaynaynaa waana ku hambalyaynaynaa tallaabada horumar kale muwaadinnimada leh ee uu qaaday maanta inagoo arkayna baahiyo badanna loo qabay xagga fayadhowrka caasimadda haddii dadku ay gacmaha saaraan oo muruqoogaiyo maskaxdooda ay adeegsadaan oo meel uga soo wala jeedsadaan waxay noqon doontaa caasimadaha adduunka la tartami kartaa sidaan wala ogsoonnahay marka anugu waxaan qabaa fikir ah in ummaddu ay dhinac uga soo wala jeedsato far keliya waxma qabatee si isku kooban oo isugu bulshada wala midaysan oo dhinac usoo wala jeeda ay ahaato oo maalin walba khamiisan ay barnaamijkan ay hirgeliyaan si ay caasimadda meel walba ay u noqoto meel la nadiifiyey fayadhowrkeegu wanaagsan yahay caafimaad ahaanta wanaagsan yahay saxadeedu wanaagsan tahay xariirka saar wararka telefishinka Star hargeysa
حولادها لعجوه حرفضها علمي جوكري وهنان كحرن ودق دقيح الجودة شدة حسلا شدة أمانة حديد ذهب شيل باكو عنيد كدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا يد ذهب بديج ونسوله نقل كاتكون نوريد الباب كيسة شوكنا أير فرنت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلو شدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقى العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو investment account. كحرا account كاغا دهب شيل بانك انترناشنال اذيق عصر جاه اي دهب اذيقو استعمال اي موبايل كاغا سمتل وحال اذيق اي دهب لعقو قدري كرتا account كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاق account كاغا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصر جاه 4G او حواريه سؤاد وصر ريكونا استعمال ميل كستا اي مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سمي كارد كاغا سمتل اذيق عصر جاه الى سو هادلو وضمضا ادون كقرابة اذي اصحاب تادو اي كوغلا سو هادل كران عود صاف بها اي وليبا قيمة اذو جبان كو حرنو شركة دا حلكو دي دهب شيل جروب وحيا الله عقد جانا يسو اي وحيا الله عقد ريسبا بلانتين و دهب شيل جروب